madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa codsaday inuu ka odayeeyo xiisadda iyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Jabuuti ayaa sheegtay inaanay dowladda Itoobiya ka laabanaynin heshiiskii is-afgaradii Soomaalilan, iyadoo ka hadlaysa fashilka ku yimi wadahadalladii Addis Ababa iyo Muqdisho ee waddanka Turkiga, balse waxaa ku gacansayday codsiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed oo hoose xaqiijiyeen, Addis Ababa ayaa sheegtay inaanay Jabuuti ku kalsoonayn, sidaasi darteedna aanay ka garniqi karin khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Rajo kama dambaysa ayay ku raajicinayaan in la baajiyo aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiskan is-afgarad. Soomaaliya iyo Jabuuti oo jaanta isla helay bishii koowaad 2024 markii ay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi wada galeen heshiiska is-afgarad. Tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo weeraro isdaba joog ah oo ay Soomaaliland kaga soo horjeedeen ayaa ilaa iyo haatan aanay wax natiijo ka gaadhin. Haddaba maxay tahay sababta ay Itoobiya ku diiday inay Jabuuti dhexdhexaad ka noqoto wadahadallada? Muxuu se yahay xalka uu hayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee labada dhinaca laysugu soo dhaweyn karaa? Jabuuti oo ilaalinaysa marsooyinka waaweyn ee dowladda Itoobiya ay adeegsato iyo dakhliga kasoo gala waddankaasi oo uu dalkan yari si weyn ugu tiirsan yahay, ayaa qaadaysay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa ah toddobadii bilood ee ugu dambeysay. Dhaqdhaqaaqyada Ismaaciil Cumar Geelle ayay isha ku haysay dowladda Itoobiya, waxaana ay adi sababi ka dhereegsan tahay doonista Jabuuti iyo maslaxadda ay leedahay, iyadoo ujeedka Abiy Ahmed uu yahay inuu kasoo digo rogto oo dhammaanba kala soo digo badeecadihiisa marsooyinka Soomaaliland. Dhaqangelidda heshiiska is-afgarad ee Addis Ababa iyo Hargeysa oo ah waxa ay diidan tahay Jabuuti iyo inay Itoobiya ka guurto dekedaheeda ayaa noqonaysa danta ugu weyn ee uu uga dhexodayaynayo Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu doonayaa inuu ka dhigo tiisa oo iska fogeeyo dowladda Itoobiya iyo sidoo oo kale dekeda ay ka duunayso Soomaaliya, si ay masuuliyiinkiisa badda casii kulaalayaan ah u noqdaan kuwa dalabkooda iyo dakhliga ay soo saaraan aanu hoos ugu dhicin. Wadahadal daaha dabadiisa ah iyo waraaqaystaba jooga ayaana tan iyo markaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle u diraayay dhigiisa waddanka Itoobiya Abiy Ahmed, iyadoo arrintaasi aanay mowqifka Itoobiya waxba ka bedelin, sidoo oo kale Geellena aanu ka gaadhin wax natiijo ah. Sida xeel dheerayaal diblomaasiyadeed oo u dhuundaloola waddanka Jabuuti ay soo xiganayaan, xalka uu hayo madaxweyne Geelle ee isugu soo dhoweynayo dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo ayaa noqonaya kan ay Itoobiya diidan tahay ee ah inay ka noqoto heshiiska Soomaaliland, sidoo oo kalena koonfurta waddanka Soomaaliya ka hesho marso sii kulaalaysa biyaha badda Hindiya. Geelle ayaa doonaya si dantiisa uu ka dhex arkaayo inuu u dhexdhexaadiyo labada waddan. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa odayeyntii iyo garniqii uu dhexdhexaadka ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ku gacan sayray, isagoo oo doonistiisa iyo dareenka uu qabo si weyn uga warhaya. Itoobiyana isha ku haysay dhaqdhaqaaqyada daaha dabadiisa ah ee waddanka Jabuuti uu sameynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti oo ka hadlay wadahadalladii ku burburay waddanka Turkiga ee u dhexeeyay labadan dhinac ayaa sheegay inaanay Itoobiya ka laabanaynin heshiiska Soomaaliland, hase yeeshee ay iyagu dalbanayaan inay dhexdhexaadiyaan labada waddan. Jabuuti ayaa weeraro toosa iyo kuwa diblomaasiyadeedba kaga soo horjeeday Soomaaliland, iyadoo madaxweynaha waddankaasi dhowaan codsira oo laga helay uu ku sheegay in ujeedkooda iyo bartilmaameedkoodu yahay sidii ay u fashilin lahaayeen heshiiskan is-afgarad si ay u badbaadaan dekedahooda iyo dakhliga kasoo gala. Waxaana weli uu Geelle kusii howlan yahay isku dayo diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Soomaaliland iyo sidii looga takhalusi lahaa heshiiska is-afgarad ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed.